kulan wacan wanaagsan hadda wada halkan waa jurnaalka xulashada wararka waxaad ku suubaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka waa habeennimo arbaca ay sii baxaysa khamiis ayaa soo gelaysa 12 May 2022 qodobada xiisaha badan aad idin haynana waxaa ka qayb noqonaya dowladda federaalka soomaaliya oo shaacisay in gebi ahaanba aysan jirin ciidamo ama saraakiil xilalka qaadis lagu sameynayo kadib markii heshiis u dhexmaray xukuumadda hogaamiye ra-iisul wasaare Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka kaas oo keenay maleeshiyaadkii mudasha joogay dib looga saaro xog faahfaahsan oo arrinkaasi ku saabsan iyo wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya oo arrinkaasi ka hadlay ayaa daawo doontaa suurtagalnimada ah in burbur uu soo wajaho heshiiskaasi Roble iyo mucaaradka ay wadagaleenna waan eegi doonaa kama marna ra-iisul wasaare Roble oo bilaabay qorshaha uu ku wajahayo shirka uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada 20 May ka qabsoomay magaalada muqdisho haddaba miyaa jiraan cadaadiso kaga imaanay dhinaca maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland ra-iisul wasaare Roble waan eegi doonaa sidoo kale waxaan eegi doonaa shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways waxay sheegtay in duulimaadyadii Muqdisho mar haddii ay istaageen markaana doorkooda waxay saarayaan hargeysa suurtagalnimada duulimaadyada ay ku tagaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa daawo doontaan iyo cabsida ay ka qabaan dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasiga Cabdiraxmaan Cabshakuur warsabana waxa uu shaki weyn geliyay madaxa banaanida ra-iisul wasaare Roble ee doorashooyinka waxaana uu sheegay in weli xubnaha fila Soomaaliga uu rahay madaxweyne farmaajo duurka doorashooyinkeeda oo muuqdo kama marna dowladda federaalka soomaaliyana waxa ay ka hadashay weerarkii Israa'iil ay ku qaadeen Masjidul Aqsa qodobadaas oo faahfaahsan iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaa daawo doontaan haddii tahay markii ku horeysay jurnaalkana soo booqato fadlan subscribe noo saar muuqaalka like gareey gambeelkana from mahadsanid ayaan ku raacinaynaa waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa shaacisay in meesha laga saarayo qorshaha mucaaradka iyo hadalhaynta ay wadaan oo ah in la bedelo taliyayaasha ciidamada dowladda kaas oo heeda dalab ay muddo ku dhignaayeen midowga musharaxiinta kadib markii heshiis ay wada gaareen midowga musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble arrinkaasi hadalhayntiisa waa uu meesha ayuu ka baxay balse wasiirka amniga soomaaliya xasan xundhuwe jimcaalo la hadlay idaacadda v o eda ayaa sheegay in heshiiskaas lala galay mucaaradka ee lagu soo afjaray xiisadii muqdisho aanu jirin la bedelayo taliyayaasha ciidamada qaranka taliyaal la bedelayo heshiiska kuma jirin taasina waa mid tusaale u ah maamulka ra-iisul wasaaraha haddii ay ku timaado talo kalena waa meesheeda qodobka aan ku heshiinay ama qodobada meelisma la dhigay waa 10 qodoba waana ay cad yihiin ayuu yiri waana kuba qoran warbaahintana lala wadaagay hase yeeshee qodobka lixaad ayaa shaki weyn abuuraya kaasoo xukuumaddii mucaaradku ay ku wada heshiiyeen la magacaabo guddi khubro oo ciidamada ah kalena taliya ra-iisul wasaaraha dib u habeynta ciidamada qaranka mana cadda haddii dib u habeyntaasi ay qayb ka tahay hoggaanka ciidamada hadalka xundhuwe ayaa meesha ka saaraya rajada laga qabay in Roble uu bedelo qaar ka mid ah taliyayaasha kadib markii uu la wareegay amniga doorashada Roble oo dhowr maalmood ku maqnaa cumro ayaa dib ugu soo laabtay shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana la filayaa inuu gudagalo howlaha doorashooyinka dhanka kale xundhuwe ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada lagu heshiiyey inay Muqdisho ka baxaan aysan ku koobnayn oo keliya kuwo taageersanaa xubnaha mucaaradka balse ay jireen ciidamo kale oo dowladda taageersanaa furimaha dagaalkana kasoo baxay islamarkaana xiisadda Muqdisho kusoo baxay waxaa magaalada laga saaray ee lagu heshiiyey waa ciidan kastoo soo galay xiisadii ka dhalatay guddakorinta ayuu yiri si kastaba in ciidankii mucaaradka difaacayay ay baxaana iyada oo si faahfaahsan heshiiskaasi loo sheegay haddana waxaa muuqato in magaalada weli ciidamo ay joogaan kuwaasi oo mucaaradku isku ilaalinayaan maadaama shaki weyn ay ka qabaan howlaha socda gaar ahaan galaangalka fila soomaaliya ee howlaha doorashooyinka markaan waxaan eegaynaa maxamed xuseen Roble ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa waxa uu wadaa la tashiyo la xiriira qorshaha shirka uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada 20 May qabsoomaya Roble ayaa ka barandegayay qorshe ka duwan kii aragtiyadii hore ee shuruudaha keenay isqabqabsiga hareeyay in dalka ay ka dhici weyso doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada in meesha uu la tegin balse qorshe ka duwan halkaasi uu geysto xogaha ay helayso xulashada wararka waxa ay sheegayaan in Roble uu dabacsan yahay in hab cusub oo yareyn kara caqabadaha siyaasadeed ee ka dhalan kara wadahadalka
uu ka fikirayo sida waqtiyada soo socda wadahadalka salka u ah heshiiska 17-kii September 2020 loo wada gaaro. Culaysyo badan ayaa jira oo soo wajahaya kuwaas oo kaga ah dhinaca amniga, habmaamulka doorashada, in madaxtooyada Soomaaliya ka madax banaanaanto qorshihiisa cusub maadaama ay sabab u ahayd isku dhacyadii muddo kororsiga lagu laalay heshiiskii na dib loogu laabtay 10 cisho ka hor. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa iyagana ayiday xukuumadda shaqadeeda, balse waxaa laga baqdin qabaa ra-iisul wasaarahan uu ka feejigan yahay qorsho ay la yimaadaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ah kuwa aragti siyaasadeed ahaan iska agdhow, islamarkaana sheekada laga yaabo in hal dhinac ay u jaanrogaan. Markaan howlaha doorashooyinka iyo socday qorshaha xukuumadda markaan sii anbaqaadnaa, siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame qoraal uu soo saaray waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya isagoo sidoo kale sheegay ra-iisul wasaaraha howlaha doorashooyinka uu madax bannaaneen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame wuxuu shaaca ka qaaday in farmaajo markii uu dantiisa ka waayay ergegii midowga Afrika uu iska diiday sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in weli uu siyaasadeynayo arrimaha ciidanka qaranka si uu fishilo danihiisa gaarka ah. Farmaajo isaga ayaa dalbaday in midowga Afrika arrimaha Soomaaliya soo dhex gasho, haatan isaga ayaa diiday marka uu dantiisii ka waayay ergegii. Farmaajo weli ciidanka ayuu fallaage ka dhex abuuraya, waxaana uu wadaa dano gaar ah inuu ciidanka ka fusho. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna u sheegay in afduubka ganacsigooda iyaga lagu hayo ay ka baxaan. Dhinaca kale, wuxuu hoosta ka xariiqay siyaasigan hadalka uu soo saaray in wax fursad aan siinin ra-iisul wasaaraha maadaama loo xil saaray arrimaha doorashooyinka amniga iyo dhexdhexaadinta mucaaradka uu door weyn uu ka qaadanaya xilligan. Marnaba laga yaabay in farmaajo uu fursad siiyo ra-iisul wasaare Roble inuu muujiyo hufnaan uu saamilida siyaasadda uga dhex shaqeynayo iyo madax bannaani uu go-aanadiisa ku qaato ayuu raaciyay. Ugu dambeynta, wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha inuu tallaabooyin degdeg ah qaado ku aadan qabsoomidda doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo qalalaase hor leh. Xubnaha mucaaradkana waxa ay ra-iisul wasaaraha ka sugayaan hannaankii uu ku dhaqangelin lahaa heshiiskii uu la galay ee kaga aadanaa fulinta qorshayaasha doorashooyinka, iyadoo filan Soomaaliya wax lugah aysan ku yelinin howlaha doorashooyinka ee socda. Markaan Kenya ayaan eegaynaa, shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa waxa ay sheegtay in duulimaada toos ah ay ka bilaabi doonto magaalada Hargeysa ee Soomaaliland dhammaadka bisha ay ku gudu jirnay May. Qoraal ka soo baxay maamulka Kenya Airways ayaa wararkaasi oo ahaa kuwa la islaxmaray waxay ku tilmaamtay waxa kama jiraan ilaa iyo xalayna si weyn ayaa baraha bulshada loogu faahfaahinayay, iyada oo heshiiskaasi ay sheegtay in uu yahay ama heshiiska lagu lifaaqay sheekadaasi uu yahay mid Muuse Biixi Uhuru Kenyatta hore ay u wada galeen. Warkaas ayay beenisay Kenya Airways, waxaana ay sheegtay in duulimaada toos ay ku tagto Hargeysa toddobaadkiiba 3 maalin laga yaabo in ay sameyso, balse wax heshiis oo arrinkaasi Soomaaliland iyo Kenya ka galeen ayay sheegtay inaysan jirin. Arbaco, Jimco iyo Axad ayaana la saadaalinayaa in maalmaha ay tagi doonto ay ka qayb noqonayaan. Haddaba cadaadiso kaga imaada dhinaca Soomaaliya ayay ka baaqdeen qabtaa shirkadda, maadaama haddii dacwado Soomaaliya ay ku oogto shirkadda qalqal weyn ay gelayso arrimaheeda shaqo ee wadato. Qoraalka Kenya Airways lama faahfaahin duulimaad toosa Soomaaliland ay ku xiran tahay ogolaansho laga helay dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya, inkastoo arrinkaasi ku cadeen qoraalkeeda. Madaxweynaha Kenya iyo dhigiisa Soomaaliland ayaa heshiiska kala hore wada gaaray, waxaana qeyb ka ahaa in si faahfaahsan loo ballaariyo heshiiska dhinacyadaasi ay wada galeen, iyada oo wax walba oo Kenya ay ka fulin karto deegaanada Soomaaliland ay fuliso. Markaana ciidamada amniga ee Soomaaliya ka howlgala ayaa la qorsheynayaa in muddo kordhin loo sameeyo marka la gaaro 1 iyo 30 December 2020, iyadoo la dhigayo in dalka ay sii joogaan ilaa inta amniga uu ka xasilayo lana xaqiijinayo inay dhammaato qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, maadaama qalalaaso ay ka dhasheen kulan ay yeesheen 15 xubnood oo midowga Afrika u qaabilsan dhinaca amniga kana qayb ah dalalka ciidamada ku deeqay. Ayaa muddo kordhintan ay ku go'aamiyeen qorshahan ayaa xal u noqonaya welwelka laga qabo howlaha amni ee Soomaaliya, maadaama howlgalladii Mareykanku ay yaraadeen. Qorshahan waxaa soo jeediyay
wadamadaasi iyadoo loo gudbiyey golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee taageerta howlgalka ururka midowda afrika amisom dhankoodana looga helo fasax waqti kordhin ah bisha may 2021. inkastoo dhinac kale ay socdaan howlaha kale ee ciidamada soomaaliya loogu diyaarinayo sidii howlgalka amisom ay kala wareegi lahaayeen sugidda amniga dalka, waxaase la ogeyn halka ay sheekadaasi ku biyo shubad dooto maadaama dalalada ay socdaan wejigii koowaadna la aanba qaaday meelo ka mid ahna ciidamadii amisom ay joogeen lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka. Gudaha qodobkaasa u dambeeyey warka habeenaya jenaalka xulashada wararka, waad ku maasan tahay daawashadaada. Haddee tahay markii ku horeyso jenaalka soo booqoto, fadlan subscribe noosaa muuqaalka la gray gambreelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaa intaa kulmi doono ceenkan oo kaleenta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.